السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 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 ورحمة الله كوحدة خواريج تاع الشباب هي كوحدة الشيعة الحوثيين تاع اليمن. هجيس كاني أردوغان صار شعب بحي أين فشل سي دولة مرايكنكو. أيا شيعة اليمن هي كوحدة حسدة الشباب الصومالي كتبقى على التوحيد يسكون لافصاليان خب يلا عق. سادة حنين أو سراكيل أح أو كتبت دولة مرايكنكو. gar aan hay'adaha amniga ayaa warbixintan siiyay idaacadda CNN ama TV ga CNN waxay sheegeen in heshiiskani uu jiro oo labada kooxood wada hadal u bilowday qorshaha ugu weyn uu yahay in kooxda shiicada ee Yemen ay hesho dhaqaale ay ku dagaal gasho maadaama Mareykanka is hayaan iyagoo markaasii Mareykanka iskula dhacay garab istaaga Falastiiniyiinta kooxdaas waxay dareemaysaa lacag iyo dhaqaale ay dagaalka ku sii wado kooxda argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalantana waxay dareemaysaa hub casri ah oo ay kula dirirto dawladda federaalka Soomaaliya dabcan shiicada Yemen waxay u sheegeen shabaabku sida xogtu sheegayso in ay ka saacidayaan la dagaalanka Mareykanka oo iyaguna ay hubkan ay iibsanayaan wax uga qabanayaan Mareykanka saldhigyada kulli Soomaaliya halkaas waxa weeye shiicada Yemen laba danood ay ka aragtaa dan waxa weeye in cadaadiska ku badiso Mareykanka oo baabul mandab maadaama iyagu ay u taagnaayeen dhanka bariga Soomaaliyana koox kala dagaalanta ay helaan sidoo kale ay dhaqaale adag ka sameeyaan hubka sida raqiista ah ama filiga ay ku siiso dawladda Iraq dawladda Mareykanka waxay sheegtay in ay baaritaan ku sameeyayso bal heshiiskan in ay wax ka ogtahay dawladda Iraq oo taageerta kooxaha ku sugan gacanka carbeed gaar ahaan wadamada Lubnaan Yemen Iraq Suuriya iyo meelo kale kooxahaas ayay taageertaa shiicada Iran marka Mareykanka waxay dhahayaan waxaan balbaaritaan ku sameeyneynaa in heshiiskan dhexmaraya argagixisada Al-Shabaab iyo kooxda maxuu ahaytay shiicada ah ee Xuutiyiinta ay wax ka ogtahay dawladda Iran Mareykanka isagu dawladda Iran ayuu yacni marmarsiyo u raadinayaa oo markaas inuu eedeeyo jecel yahay laakiin markaynu eegno xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Iran ayaa waxaa noo soo baxday in ay suurtagal tahay Iran laftirkeedu in ay barnaamijka wax ka ogtahay sababtoo ah dawladda Iran iyo safaarad kale Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hore wuxuu ka eryay dalka iyadoo markaasii lagu eedeeyay in ay faafinayso madhabka shiicada oo dalka Soomaaliya ay yacni dad masaakiin ah oo shacab ah oo maxaa haytay aan dhaqaale haysan ay qaab guur wadareed ah ugu guurisay isugu guurisay Xasan Sheekh markaas dawladda Sacuudiga ayuu $100 million uga qaatay sida aan maqalnay in uu Iran ka eryo Soomaaliya laakiin kulli sabab ayaa loo raadiyay ama marsi loo raadiyay wuxuu ahaa nimankani waxay faafinayaan madhabka shiicada ee Iran dalkeedana ma anfacayaan laakiin Iran way ogtahay in Xasan eryidaas uu ku qaatay $100 million oo dawladda Sacuudiga oo markaasi iyadu aaminsan inay hoggaamiso sunniga dagaal ay kula jirto Iran awgeed halkan looga eryay marka waxay aaminsan yihiin inaysan Soomaaliya waxba dhibaato u geysan laakiin waxa weeye Sacuudiga qarash ku bixiyay isla madaxweynihii marka qarashka ka soo qaatay waaga Sacuudiga ayaa dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah marka sabab diidaysa ma jirto in Iran ay ka shaqeyso lafsirkeedu in la burburiyo dawladda Soomaaliya iyadoo ku nacaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mas-uulkii markii hore dhaqaalaha ku qaatay in dalka laga eryay waxa weeye marka waxaan rabnaa in dadku ogaado arrinkan Mareykanku xaqiijiyey ee ah
حريركا نحمري شيعة يمن يو كعدة خواريجة الشباب يعني نبعتها كي ما كرت يو حيابها شباب كو كهيري كاران كوحدة الشيعة وعن بالهال دقيقة إذا انتصي خبك اي دونيان كوحدة الجحسد على الشباب اي حوتين تو اي كعنتك وهيان اي بالهال دقيقة هالكا إن شاء الله تعالى إلى الدعوضة ayay diyaarahaas aad aragtaan waxa la yiraahdaa shahiid 136 waa diyaarado ismiidaamiya oo target kooda aan ka habaabin hadii aad arki jirtay baabuur qarax laga soo buuxiyay oo argagixisad wadato oo ay la beegsato dhisme meel ku yaala ama hotel ama meel madaxtooye ah ama dekedda ama airport ama meel uu dawladdu leedahay maanta argagixisada الشعب حيدوني سأني هشو دياردو اسمي رامية أو أن نجح لغو قوين كري مقالة موضشو وحاوي انت بدن جيتكو يحريهين وحان الله سيقات جري مكحان ما داما بابورتا غرحيلة أح إيه أرجح سيدي أدو استعمارش أرجح سيدي الشعب بركة معتك حيديني سأني هشو دياردو هاس اللي هيدا شهيد بغل صدي يلح بغل صدي يشن أو مركاسي تارجت كودة أن كهبابي تصالة أهان وحان الله هاي بح في الصومالية تك وحاول يقلق النوع عشان يسكو قرحية كبر الجرامين يسد دم ويجلس تارجت كذا كبها برضو الله منجنا بالله وحاول يبركة لما كان هذا الشيء صار نحمري وحيابه وجب بدن لما كان رجع حساب الشباب إذا ما كان كدوري يا نواد ديار ده تصي ديار دني وحاول يكونتن كيلو جرام بام أي حبارتا ديار صن غطنا معه دق ما شاء الله ده ويسكو قرحية قدرك العقدة هذا وحاله شجع سدح كل الدور مرايكم كو وحوي خرش بدن أيو كو هاي دفاع ده بهالهن أيان دوت إيران مرأي سواك عسى إلى أفر بقول أحبه وحوي جنتال ككهرت جي أيران ضمك إسرائيل إلا ذا هاي يا كو مرايكم كو هذيك سنة ملايين دولار بيجوا شن مليون لح مليون أو دولار أيا جنتال كقبنا يبديار دان أيو جوا مركا بالقياس صدح كون الدولار ديارة كفر لذا ما كان لغو قبطو قنتال شل مليون ما هو هايتو يليح مليون الدولار خسارها مالية ذات ايه هالكاس يعني كو بحي مسا كولاتا صوماليا ان مرايكا كو ايران دوم او سينيو اما قنتال ذا صدي ارقاق حسد ايقا عمتا او قلان او مركاسي كاقبان ايو كعدني ما يدعميس صوتوا اسرائيل ايوب الدفاعي انتو اتكيسي وايو هاد بحولي warbaahsha naga soo gabagabeeyo nimankan dawladna loo aqoonsado dhulkooda looga baxo waxa weeye intan ka badan anagu Israa'iil ee difaac kan halka halkaas uu maraya iyadoo marka xaaladda Soomaaliya ee halkaas marayso khatarta intaas la ek Soomaaliya ay ka taagan tahay oo maanta halistaas lagu jiro ayaa dawladdi Xasan Sheekh Maxamuud ee la rabay waxa inay indhaha ku hayso ee la rabay inay maxa waatay xakamayso argagixisada oo ilaaliso xiriirada ay dawladda la sameeyayso waxa weeye qabuur faago ay ku mashquulsan tahay dowladii hiddeeriska ahaa Itoobiya iyo Kenya waxay safu galeen Mareykanka waxay raadinayaan dariiq ay uga baxsadaan nimanka argagixisada hadii hubkaasi gacanta ku dhigaan sababtoo ah nimanku waxa weeye niman hadisan siyaasadooda bedeli doonin yaani aan target lahayn oo cid allaale iyo cid ay baabii karaan inay baabiyaan diyaar ah marka waxa weeye jaa saf ayay u galeen dowladaha Mareykanka oo waxay leeyahay warbixin qabana Mareykanku wuxuu leeyahay wax kale hadayn ka qaban weyno oo nimankaas hubku gacanta u galo waxaan isku dayaynaa inaan heshiis kula galno in ay dalkooda u qabsadaan ee aysan u gudbin wadada deriska
marka inaga ay kala hadli doona kii YouTube isaas lagu maweelinaya laakiin Soomaali cid hadal haysa uma jirto waxa weeye marka maanta waxay maraysa Soomaaliya in laga filanayo hadan Ilaahay subhanahu wa ta'ala badbaadin barta Afghanistan ila arko ayadoo diyaaradaha lagu daba dhigayo oo xasanka dhulka boobaya tuuga ah ugu weyn meesha sabab dhaqan ka arriya la arko halkaas ay Soomaali ku socotaa waxa weeye cidii ku baraarugsanay cidii ku baraarugsanay waxa weeye dalkaas oo hadii aan Ilaahay farid khair la u bixin arga gacsada gacanteeda dalku dhacay weey gahay laakiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala ma weydiisana waxaan leenahay Ilaahay farid kale hanoofro barnaamijka intaas ku soo gudbinaya هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.